كلا سعو عد كرادياها إيا تلفشن كجبوتي وراركا إيا معلومات دادا كدعا دلالك جيسكا أفريكا دنيدا إيا جبوتي كو حيرنو الفيد دي وا عد كاغي وا عد كيغي وا عد كيني آنسكو درنو عد كينا هنديرينو عد كينا هالكني وا لافواد دي جبوتي كدقو وهل كاغا الفيد دي صاحب بيال هلكن وإذا عدى الرواد يهي تلفزيونك أونلاين كي عدك جبوتي مقعي ونسر الدين كزو دواد قدبة ودور كارون ووركا الفيد دولد جبوتي وشيكتين سوماليا كتا غيري دونتو دقالك كدنكا الشباب مقالة مقدشة ومانتا لغسو كبا قبيشر قد حيا مدحة وطمدة جريس كلا سوماليا كاس او لوغها الرنساني لدقالنكا أمت الكريستا كوحدة عدك بسادة يا الشباب kuwaas oo ka dhacday Soomaaliya 2019 sanad uu dambeeyay qodobadan iyo warar kale oo ku saabsan geeska Afrika iyo Djibouti ayaa ka maqal doontaan warkeena marka hore sii dalka Djibouti han ku bilowno wararka dalka Djibouti sida ay noo xaqiijeen goob joogyaal ku sugan magaalada Dakhil maalin ka hor ayaa nin dhalinyaro ah ay ciidamada booliska gacanta ku dhigeen ayaa maalintii xigtay oo ku beegneed bisha Janaayo 2023 oo dhintay dibbanahan oo lagu magacaabo Abdul Qadir Abubakar Xamud wuxuu ifka kaga tagay haweeniya Farcaruura sida laga soo xigtay isla ila wareediyada wuxuu ku dhintay jirdil xilli habeen ah loo geystay ila hadda lama oga sababaha loo xiray booliska oo wariyeena goobta ku sugnaa uu la xiriiray ayaa diiday in wax jawaab ah ama faahfaahin ah laga bixiyo xogtan maaha markii ugu horeysay booliska dakhil ay dilan noocan ah ku kacaan balse xilliyo kala duwan ayay dilal qorsheysan u geysteen dadrayada iyo kuwa ganacsada iyo kuwa ka ganacsada jaadka laga yeeyay Djibouti oo boolisku ay ku tilmaameen inuu yahay sharci darro wixii ka soo baxa warar dheeraad ah masiibadan dib ayaan idin ka soo gudbin doonaa waxa magaalada Muqdisho maanta lagu soo gabagabeeyay shir u dhaxeeya madaxda wadamada deriska la Soomaaliya madaxdan ayaa ah gar ahaan kuwa ay ciidamadoodu qaybta ka yihiin hawlgalka ATMIS ee nabadgelinta midowga Afrika iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoominayay shirkaasi shirkan oo albaabadu u xirnaayeen ayaa lagu gurfeeyay ajendayaal ay ka mid yihiin sidii loo taageeri lahaa dagaalka dawladda federaalka kula jirta ururka Al-Shabaab shirkan ayaa looga arrinsanaya sidii loo midin lahaa hawlgallada lagu ciribtiray argagixisada iyadoo madaxdu ay falanqeeyeen hannaanka fulinta qorshaha Muqdisho ee ka soo baxay shirkii maalmihii la soo dhaafay ee sheen wasiirada gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada xoogga dalalka Soomaaliya Kenya Ethiopia Djibouti madaxda ayaa wadajir u bogaadiyay guulaha ciidamada Soomaaliyeed ay ka gaareen hawlgallada lagu xoreeyay deegaanno badan oo ka tirsan dalka kuwaas oo argagixisadu ay ka Soomaaliga jireen falalka guracan iyo mid amni darro ee heer dal iyo heer gobol waxayna hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la sameeyo hawlgallo ay si wadajir ah u fulinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada dowladaha Djibouti, Kenya iyo Ethiopia kuwaas oo lagu ciribtiray argagixisada Al-Shabaab madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyay madaxda dalalka Kenya, Djibouti iyo Ethiopia sida ay u ajiibeen martiqaadka uu fidiyay isagoo oo tilmaamay in shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay adkeynta xasiloonida gobolka iyo dabargoynta argagixisada magaalada Muqdisho oo shirkani ka socday ayaa gabi ahaanba waxa la joojiyay dhaqdhaqaaqa dadweynaha waxana cid la ahaa wadooyinka inta uu socday shirku dowladda Djibouti ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka taageeri doonto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab xilli magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyay shir looga hadlayo amniga oo u dhaxeeya wadamada safka hore kaga jira hawlaha nabad ilaalinta Soomaaliya
جبوتي يا سوماليا يا سيجارة ويشي نسي ودشرة لولا دجالا مع الشباب مال مكهر دولد جبوتي يا ودرتي سوماليا رجمنتي جيتا ونادي ايدن كجبوتي كوسوغنا سوماليا سو قيب قاتان هولغالكا لوغرب ترى يا خواريتا كدجالانتا سوماليا إنك بدن صدق كن أو إذن أي دولد جبوتي وجدت ذلك الصومالية جرهان مجالد بلدويني كواسو كقيب قاتا حول جلاد الولد دجال مايو أرجع حساد الشباب ولي وحلا سعتان وركا الفيد إتوبيا أي واحد يشكت إني أود ولا ذهي إني صار توشان بقوله كن أو تن أو ملعب حسنت كي إتوبيا يا كمدة حود مذا وجب بدن صار ملعب كأفريكا وحين صار تاقياستي كنتني صدق كن صدق بقوله تن سنت كي هل كودن كو أود ولا يهي إنه صار إلا شن بقوله كن أو تن أو ملعب sidoo kale Itoobiya waa dalka afraad ee wax soo saarka badan shinida adduunka marka laga reebo Shiinaha, Turkiga iyo Argentina. Malabka Itoobiya waxa uu aan ku yahay tayada la jecel yahay sida qoyaan yar iyo noocyo kala duwan oo dabiici ah iyo dhandhan macaan. Sidoo kale Itoobiya waa dalka hormoodka ka ah wax soo saarka iyo dhoofinta shinida iyo malabka qaarada. Wadanku waxa uu leeyahay ku dhawaad 7 milyan oo shini ah. gudahan dhaqashada shinida waa dhaqan qadiimi ah oo beeraleyda Itoobiya aan ku yihiin ilaa 1 milyan oo qoys ayaa ku lug leh ganacsiga shinida waa ganacsi rajale oo ka baxsan beeraha kaasoo gacan ka geysan kara dhaqaalaha kobaca dhaqaalaha dalka Itoobiya oo sanadihii u dambeeyay hoos u dhac weyn soo food saaray warkii LVD waa naga inta aan soo gabagabeyn marka la hanidin xasuusiyo qodobada ugu door karoon warka LVD dawladda Djibouti oo sheegtay inay Soomaaliya ka taageeri doonto dagaalka dhanka Al-Shabaab xilli magaalada Muqdisho ka socdo shir looga hadlayo amniga oo u dhaxay wadamada safka hore kaga jira hawlaha nabad ilaalinta ee Soomaaliya Itoobiya oo sheegtay inay awood u leedahay inay soo saari karto 500 kun oo tan oo malab ah sanadkii halka waqti haadirkan ay soo saarto 15 kun iyo 300 tan oo malab ah sanadkii qodobadaas ayaa u dhorkoona warka LVD tan iyo kulanti dambe nabadii